soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono xaaladda dawladdeegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeysaba mid cakiran dhalinyaro kala gedisan oo kuwa ugu firfircoon ah dhalinyarada dawladdeegaanka Soomaalida ayay xukuumadda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar muddooyinkii u dambeysaba ay ku howlanayd sidii ay xabsiyada kala gedisan ee gobolada deegaanka ugu guri lahayd caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13 Sebtembar 2025 waxaa magaalada Imey Bari oo ka tirsan gobolka Shabeelle ka taagan xaalad cakirnaana iyo sidoo kale mid quusa ciidamada liyu booliska iyo kuwa maleeshiyaanka ee degmadaasi ku sugan ayaa waxa ay rasaas nool u adeegsanayaan dad shacab ah oo halkaasi mudaharaad ku dhigayay mudaharaadadan ay dadka shacabka ah ee Imey Bari ay sameynayaan ayaana waxa ka dambeysay kadib markii taliyaha ciidamada ee degmada Imey Bari uu xabsiga u taxaabay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdi kaasi oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee dawladdeegaanka Soomaalida si gaar ah uga soo jeeda magaalada ama degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle wararka aan isla warbixinadaas ka helin ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdirasaaq uu muddooyinkii u dambeysaba ka mid ahaa dhalinyarta ama kuwa ugu firfircoon buu ahaa dhalinyarta ka soo jeeda degmada Imey Bari ee ka andacoonaya ama cabashada ka muujinaya nidaamka dawladdeegaanka Soomaalida gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyadoona arintaasi ay muddooyinkii u dambeysay soo badanaysay madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale hoggaanka ciidamada waxa ay muddooyinkii u dambeysay ku howlanaayeen siday dhalinyarada codkooda doonaya inay cabashadooda ku gudbiyaan xabsiyada kala gedisan ugu taxaabayeen Cabdirasaaq ayaana hadda kii ugu dambeeyay maanta lagu xiro dawladdeegaanka Soomaalida dhawaan ayaa dhalinyaro kala gedisan oo ilaa iyo tiro 4 gaaraysa xabsiga magaalada Jigjiga laga sii daayay kuwaasoo wax loo haysta ama cadayn muuqata iyo dambiye ay galeen oo loo haysta aysan jirin marka laga yimaado in systemka iyo nidaamka ay Mustafa Maxamed Cumar wax uga wado dawladdeegaanka Soomaalida ay dhaliileen aan ka ahayn wax quman oo hadda la og yahay ama dambiye lagu soo oogay oo ay sameynaysan jirin halka wali ay xabsiyada magaalada Goday iyo sidoo kale kan Jigjiga ay ku jiraan dhalinyaro kala gedisan oo isla gobolkaasi dabcan goboladaasi ka soo jeeda kuwaasoo cabasho ballaaran ka muujiyay nidaamka Mustafa Cagjar Cabdirasaaq ayaa dabcan waxa la sheegay haddii Imey Bari lagu xiray yaa waxa la sheegay inuu ka mid ahaa dhalinyaradii sida ba'an u diiday ama aadka uga soo horjeesatay qaab dhismeedka cusub ee ay xukuumadda Mustafa Cagjar dhawaan dawladdeegaanka ka hirgelisay taas oo ay shacabka reer Imey Bari ku andacoonayeen inay xaq u lahaayeen inay helaan ismaamul magaalooyinka ay dawladdu samaysay Imey Bari hadda cabasho badan ayaa ka taagan mudaharaadyo waaweyn ayaa socda askartu shacabkii bay xabadaynayaan qodobkaas ayaan saaxiibayaal iyo xaaladii ugu dambeeyay ee dawladdeegaanka Soomaalida ayaan warbixinteena ku falanqeynaynaa ee soo dhawaada waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed waxaad naga daawanaysaan Magan Media saaxiibayaal haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqato fadlan ku soo biir barteena Facebooka sidoo kalena subscribe ku samee barteena YouTube Magan Media muuqaalkan like garay sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag aan ku bilownay magaalada Imey Bari ee dawladdeegaanka Soomaalida oo ka tirsan gobolka Shabeelle waxaa caawa ka taagan xaalad cakiran kadib markii shacabka magaaladaasi oo mudaharaad dhigaya ay ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa liyu boolistu ay rasaas nool huwiyeen mudaharaadadan ayaana waxa ka dambeeyay kadib markii ciidamada liyu booliska ee isla degmada Imey Bari ku sugani ay xabsiga u taxaabeen nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdi kaasi oo inta la og yahay aan wax dambiya ka geysanin nidaamka dawladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kan guud ee Itoobiya Cabdirasaaq oo hadda Imey Bari ku xiran saakana la sheegay in gurigiisa laga afduubtay ayay shacabka degmada Imey Bari ku sugani ka mudaharaadayaan meeshii ay dawladdu ka qancin lahayd oo ay dhihi lahayd qofkan waxaas lagu soo xirtay ama shakhsiga dhalinyarada ah ee Imey Bari ka soo jeeda xabsiga laga sii deyn lahaa dawladdii waxay isticmaalaysaa inay dadkii si awooda ay ku kala cayriso waxayna shacab si nabadgelyo ku mudaharaadaya oo magaalada farqaalayaasheeda isugu yimiday xabado ugu adeegsanaysa gudaha Imey Bari waxaana arintaas ka dambeeya taliyaha ciidamada liyu boolista ahna ninka hadda maamula
saldhigga imey bari ku yaalla ay ciidamadu joogaan oo lagu magacaabo taliya xasan dhinaca kale wararka aan isla degmada imey bari ka helina waxa ay sheegayaan in cabdirasaaq cabdulaahi cabdi oo ah shakhsiga ay dartii shacabka reer imey bari u mudaharaadayaan uu ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ee degmadaas ka soo jeeda si guudna ka mid ahaa dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeysana magaalada Jigjiga ku noolaa shirar kala gedisan oo beeshiisa iyo sidoo kale shacabka ka soo jeeda degmada imey bari ay kaga cabanayaan dowladda ayuuna ka qayb galay waxa hadda ilaa inta la og yahay lagu haystana cabdirasaaq waxa weeye maxaa dowladda dhaliisheeda u jeedisay dhawaan waxaan ogeyn in qaab dhismeedkii dowladdeegaanka Soomaalida wax weyn ay dowladdu ka bedeshay iyadoona la sameeyay 4 gobol oo cusub sidoo kalena la magacaabay 12 degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka kala gedisan ee hore deegaanka uga jiray sidoo kale dowladda Mustafa Cagjar ayaa waxa ay magacowday ilaa iyo 24 ismaamul magaalo haddaba magacaabistaas kadib shacabka degmada imey bari ka soo jeeda waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin dowladda qaab dhismeedka cusubna ay xaq u lahaayeen inay helaan ismaamul magaalo ama wax intaas ka badan dowladdu meeshii ay ka garaabi lahayd codsiga shacabka reer imey bari hadda waxay u jeeysatay sidii ay u xirxir lahayd oo ay xabsiga u geyn lahayd dhalinyarada kala gedisan ee gobolkaasi ama degmadaasi ka soo jeeda hadda cabdirasaaq waa kii koowaad ee maanta laga xiray degmada imey bari sidoo kalena waa mid ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee isla degmadaasi ka soo jeeda waxayna warbixinada aan helena sheegayaan in muddooyinka ugu dambeysaba dowladda Mustafa Cagjar iyo sidoo kale laamaha ammaanka deegaanku inay ku daba joogeen meelaha iyo sidoo kale goobaha uu ku sugan yahay dadyow kala gedisan oo aan la xiriirnay oo isla degmada imey bari ku sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen dowladdu muddooyinka ugu dambeysaba dhalinyarada iska daayay inay odayaasha dhaqanka ee isla degmadaasi ay cadaadis xooggan ku saaraysay in aan la hadli karin caqabadaha iyo sidoo kale codsiga ay dowladda u jeedinayeenna aysan waxba ka oran karin arrintaasi muddooyinka ugu dambeysaba dowladdeegaanka Soomaalidu waa ay ku soo badanaysay deegaanka dhalinyaro badan oo degmooyin kala gedisan ka soo jeeda ayaa xabsiyada loo taxaabay kuwaasoo fikirkooda si silmi ah oo nabada u cabiray dowladdana ku dhaliilay habka ay wax u wado dhalinyaradani qori mayna wadanin qofna mayna dilin cidna mayna ahayn kaliya waxay dhaheen Mustafa Cagjar systemka ama nidaamka aad wax u wado kamaanaan helin sidoo kalena waxaan doonaynaa inaan xaqanagii dowladda ka helo intaas kaliya ayaana xabsiyada lagu dhigay sidoo kale ma jirto wax maxkamada oo dhalinyaradan hadda magaalada Jigjiga iyo Goday iyo sidoo kale gobolada kala gidsan ee dowladdeegaanka ku xirani xabsiyo maxkamada la geeyay ma jiraan maadaama aan la haynin wax cad oo dadkan lagu maxkamadeyn karo dowladdu waxay door bidaysaa inay xabsiyada kaliya iskaga hayso balse waxa aad moodaa in shacabkii dowladdeegaanka Soomaalidu markan ay baraarugeen oo ay ka dhidhiinayaan dulmiga loo geysanayo dhalinyaradooda horey waxaan ogeyn in magaalada Wajaale sidaas oo kale mudaharaadyo ka dhacay ay dowladdu dad ugu xirxirtay dadkii shacabka ah isla magaalada Wajaale ee xuduudda Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa mudaharaad sameeyay waxayna dadkii xabsiga ama saldhigga booliska ee magaalada Wajaale lagu xirxiray si awood uga soo baxeen saldhigyada ee magaaladaasi ku yaala kadib markii dowladdu ay dhag jala u siin weysay cabashada ay wadaan halkaasina qasaare dhaawac iyo dhimasho isugu jira ayay ciidamada dowladdu ka geysteen iyadoona dad kala gadisan halkaasi lagu dilay dhinaca kale magaalada Jigjiga dhalinyaro wax soo baratay oo aqoon-yahana oo iyo sidoo kale kuwa macallimiina ayay dowladdu halkaas ku xidhay kuwaasoo aragti saliima ka dhiibtay musuqmaasuqa dowlad xumida iyo nidaamka dowladdeegaanka ka jira magaalada Goday waxaa ku xiran ilaa iyo 18 qof oo laga soo xirxiray magaalada Dhanaan ee dhacdooyinkii halkaas ka dhacayna lagu eedeeyay waa dad inta ugu badan ay yihiin dhalinyaro sidoo kale waxaad ogtihiin magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya looga arrimiyo waxaa ku sugan haldoorkii odayaasha dhaqanka dowladdeegaanka Soomaalida kuwaasoo sidoo kale cabasho ka ah nidaamka iyo sida uu wax u wado Mustafa Cagjar oo muddooyinkii u dambeysay u muuqda inuu u dhaqmayo sidii nin kaligii taliya ciddii wax iga sheegta ama ciddii nidaamka ka hor timaadana xabsiga ayaan gelinaya ayuu leeyahay sidoo kale wararka aan magaalada Jigjiga ka helayno oo aan dhalinyarada aan la sheekaysan ay noo soo wariyeen ayaa waxa ay sheegayaan in qofkii dowladda Mustafa mucaarasan ee loo sheegay inuusan Jigjiga iyo dowladdeegaanka sii joogi karin qofkii raba inuu deegaanka jooga waa inuu afkiisa xidhaa uusan waxba ka sheegin dowladda
meeshiisa iska jooga si nabada gurigiisa soo jooga fikirkiisana uusan cabirin laakiin qofkii dawladda wax ka soo horjeeda sheega dhaliilaheeda sheega sidoo kalena tilmaama meesha ay wax ka xun yihiin xabsiga ayuu gelayaa arrintaasi oo ah caburin meeshii ugu dambeysay si guudba markii looga yimaado caburinta iyo sidoo kale handadaada ay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu u geysanayaan dhalinyarada kala gadisan ee gobolka ku nool waxa iyaduna dhinaca kala jirta in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalidu maalin sii horeysay uu bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal u dhignaa cid kasta oo nidaamka xorriyatul qowlka sida uu isagu u yaqaan ma ina si ka duwan u sheegta inay xabsiyada uu gelin doono taasi oo loo fasirtay hanjabaad cusub oo dhalinyarada deegaanka u diray oo uu leeyahay cid mucaaradi kartaa ma jirto muddooyinka u dambeysana arrintaas waa soo badanaysa hadda waxaad moodaa dhalinyaradu inay markan baraarugeen oo ay diidan yihiin dulmiga madaxweyne Mustafa Cagjar uu nidaamka dowladdeegaanka uu ku sii wado saaxiibayaal qodobkaas ayaanu barnaamijkeena uga hadlaynay waxaad moodaa hadda shacabka deegaanku inay baraarugeen dhacdooyinka email bari ka socda caawa ilaa iyo berri wixii warar ay ku soo kordha waa idin la soo wadaagaynaa Magan Media isha ku haya sidoo kalena la socda barnaamijyadeena subscribe ku samee barteena YouTube-ka Magan Media sidoo kalena soo follow garee Facebook-geena Magan muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaasi oo meel dheer u gaaro sida intaan ku kulmayno muuqaalkeena xiga sidaas iyo nabadgelyo